عدوك سومالان كسو دولي إنو يهي G21 أو آ فرماتشو مدحويني هوري سوماليا يحرفو هقامينيو وحالي وسارة دقاشان لقا إن حكت عيدك اللباهيو وآخرين أدعو قارد ويهان عيدك قرنك حق بيليهن سر بيليهن سر تعيدك قرنك إن مالو الباهيو أو مالو الميريها أدكو أركتها أدو درانتهاي لكن واحد كتش رأيير ووليد دبا صعوته عبد الرساق خليف واحد كم يدعى حلبان محمد أبيب حلبان محمد أبيب معارض نماها محافظ نماها أرد نماها مالين بقولة دي مرغيسن أيو لقايب سدا مرغة دا إساق أو إسكاد لغايا من دانتا إدا مرغيسن لقايب سنايا محمد أبيب وحو وحبا أقبان واي حسب جيسي وطني وحو وحبا أقبان واي سياسي بي أي سكود ديگان كأهايين يعني حامد شريب محمد أبيب وحان حسوسين يا محمد أبيب المدى اللي يحاسكو سومال لان هرتا إن بضان بيكوسو النقطي سومال لان عدو جيدا ما تقان حلبان محمد أبيب وحاكو عداتي او انو انو اغنهي ان انو معارن ندانو هاين او شقيو جي 21 هذا نحل كان اللي تاقن تاي دليل كي او دل دل حداد احمد اسماعيل سماتر هلو جي ديسو واد ميلاد هاي مانت احمد اسماعيل سماتر بانو تشانينا محادلو تشانو ايدي على حامد شفين شالي ماركو شرحنا ee u ka doonay cod ee aad ku ololeysay ee aad intaad gooni u baxday aad xataa xildhibaanadii Cali Xaamud Jibriil raacay aad ka kaxaysanaysay qofka qaranka Hilaac iyo Horseed iyo ururada kale ee siyaasadda ee diiday go'aankii gudida odayaasha waxa la leeyahay maanta tanaasuladii ka baahantay Soomaaliland oo ay Soomaaliland u baahantay inaan khilaaf dambe lagu noqonine laba mid soo kala gala inaad Soomaaliland badbaadisaan إن سمعنا دمت هذا كقيب قادتها ما أنت واحد دولة يا وأورباهين توي يا ري إن عن كهالله صدق قضب وكم إذا حال هذا ذلك المدوي كي وجدن بي وكسقنا وحين أوجيشان إلا بعدين كي بشا سديدات ما لين شمعة إنه دجال خدعي قبل كسول كارهان مجال الله سبحانه دي هريري هذا دجال كاسيو حوها بدخوسيا عدو سومالان ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dagaalkaasi inkasta oo ay ciidankii Soomaaliland dib u soo baxeen xeelad iyo farsamo xumaba ciidankii Soomaaliland dib u soo baxaya looga faa'iideystay hadana waxay noqoteen maanta alxamdulillaah ciidankii Soomaaliland ku sugan yihiin gobolka Sool gaar ahaan degmada Oog waxaan halkan ka hadlayaa cadawga Soomaaliland ku soo duulay inuu yahay G21 oo ah farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xulafo uu hoggaaminayo oo xisbi ciid ahaan aanu in badan ka hadalnay oo gudoomiyaha uu ka hadlay in ay G21 dalka ku soo duushay laakiin xukuumadda talada haysa aanay nala garanin in cadaw ku soo duulay iyo inaan cadaw ku soo duulinba laakiin markii dambe ee dagaalku dhacay 25kii bisha ay dad badani ku baraarugeen in cadawgii Soomaaliland oo toos u soo wada galay dagaalka laakiin markii hore ay moodayeen waxan xisbiga u cid iyo xisbiyada mucaaradka ay ka hadlayaan wax iska ciyaar ciyaar ay moodayeen maantana shacabka Soomaaliland gacmaha wuxuu isku wada haystaa oo arkaya inuu cadaw ku soo duulay oo cadawgaasina dhan walba ka soo duulay dhanka dhaqaalaha dhanka siyaasadda dhanka warbaahinta dhanka culimada dhanka ganacsiga intaba waa laga soo duulay Soomaaliland intaba waxaad tusaale cad u haysaan in ay intaba faragelin hadii ay dhaqaalihi noqoto iyo hadii ay siyaasadii noqoto iyo hadii ciidankii noqotaba in dhan walba laga soo duulay arintan waxay Soomaaliland ka gaashaaman kartaa uun inay midaysnaato oo ay midnimo gaadho waxaan aad u soo dhaweynayaa qodobka labaad go'aankii ay soo saareen gudida beelaha habar jeclo ee ahaa in labada doorasho ee doorashada madaxtooyada ee distooriga iyo doorashada ururada labadaba in la isku sidko oo mar la wada qabto ruuhaanti aniga waxay la tahay markaan aanu mucaarid ahaan ka tago in Soomaaliland la badbaadiyo Soomaaliland hore khatarahan uga waaweyn way soo gashay oo doorashooyin oo muran doorashooyina maantana waxay imi muran doorashooyin oo midiba teeba soo horeysa iyo teeba soo horeysa maadaama isaasi dhacday waxaynu u xil saarnay uqaal iyo odayaal inay soo saaraan go'aamo kamida go'aamada masiiriga ee Soomaaliland dhanka doorashooyinka go'aamada anagu u cid ahaan iyo mucaarid ahaanba waan ku qancaray si buuxdana waan u qaadanay xukuumadda talada haysana ee kulmiyana way qaadatay waan ku hambalyeynayaa
gudoomiyaha ayga engineer Faisal Cali Waraabe sida umar walba u garab taagan yahay mar walo qaranku ciiraba inuu isoo garab taagan yahay oo garab istaago maanta ku maqan yahay gobolada bariga iyo halkii xaaladuhu ka jiraan run ahaantii ururada siyaasada Soomaaliland urur badan way aqbaleen ururada aqbalay waan bogaadinaya waxa lay ururada aqbalay masiirkii Soomaaliland maadaama aan horta labadii doorasho la isku sidkayo oo aan cidina waxba waayeen siyaasad ahaan hadana cid kasta oo aqbashay go'aankii odayaasha u tanaasushay qaranka Soomaaliland waa mid jecel in Soomaaliland jiritaankeegu uu sii jiro oo uu sii waaro waxaan qodob ka hadlayaa xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mucaarad iyo muxaafidba waxa ku jira xildhibaano badan oo sharaf leh laakiin waxa ku jira in yar oo weli daba socota Cabdirasaaq Khaliif waxa ka mid ah xildhibaan maxamed abiib xildhibaan maxamed abiib mucaaridna maaha muxaafidna maaha ururadana maaha maalin boqoladii murugaysan ayuu la qaybsadaa murugada isaga oo iska dhigaya nin danta cidda murugaysan la qaybsanaya maxamed abiib wuxuu waxba u qaban waayey xisbigiisii wadani wuxuu waxba u qaban waayey siyaasigii ay isku deegaanka ahaayeen ee Cali Xaamid Jibriil maalintii uu golaha wakiilada u orday shalay waad maqlaysay inuu lahaa Cali Xaamid uu ordayna xildhibaan maxamed khadar baa orday maxamed abiib waxaan xasuusinayaa maxamed abiibow ilmada liyaxaasku soomaaliland horta in badan bay kusoo noqotay soomaaliland cadowgeeda ma taqaano xildhibaan maxamed abiib waxa ku caddaatay oo aanu annagu ognahay in aanu mucaaridna dan u ahayn ee uu u shaqeeyo G21 maxamed abiib oo walaal wixii aad ku saxsan tahayna waan kugu taageerayaa in ciidanka qaranka la taageero oo la karaameeyo aniguba waan aaminsanahay laakiin baroorta yaxaasku maaha inaad maalinba ugu soo gabato shacabka soomaaliland haddaad wax u qabanaysa ree awdalla adigu waxba uma qaban karaysid waayo waxaad wax ugu qabatay Hargeysaad la taagan tahay maalin walba dhaliil gobolkaagiina ma ogid iska da gobolkaagi iyo tuuladaadii ruqi ma ogid waxa la waxay ku sugan tahay haddana halkan aad la taagan tahay dhaliil ree awdal dal haddaad Axmed Ismaaciil Samatar hadhu jiidayso oo aad leedahay maanta Axmed Ismaaciil Samatar baan tashanaynaa maxaad ula tashan weyday Cali Xaamid Jibriil shalay markuu sharaxnaa ee uu kaa doonayay cod ee aad ka ololeysay ee aad intaad gooni u baxday aad xataa xildhibaanadii Cali Xaamid Jibriil raacay aad ka kaxaysanaysay qodobka saddexaad ee ka hadlaya waxa weeyaan fariin baan u dirayaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland waxaan leeyahay wasaaradda gaashaandhigga in xogta ciidanka la baahiyo waa arrin aad u qalada weeyaan ciidanka qaranka xog bay leeyihiin sir bay leeyihiin sirta ciidanka qaranka in maalin walba la baahiyo oo maalin walba miidiyaha aad ku aragtaa aad bay u daran tahay saraakiisheena iyo hubkeena iyo ciidankeenaba inaga dadka social media u soo dhignay wasaaradda gaashaandhigga waxaan leeyahay hawshiina ka qabsada idinkaana u hormooda oo TV-ga qaranka soo dhigay ka daaya xogta ciidanka soo dhigaysaan ururada qaranka Hilaac iyo Horseed iyo ururada kale ee siyaasadda ee diiday go'aankii gudida odayaasha waxa la leeyahay maanta tanaasul idii ka baahantay Soomaaliland oo ay Soomaaliland u baahantahay inaan khilaaf dambe lagu noqonine laba mid soo kala gala inaad Soomaaliland badbaadisaan inaad Soomaaliland duminteeda ka qayb qaadataan guntiyo gunaanadkii waxaan aad u salaamayaa iyagoon leeyahay horta xanuunada qaar baa jira sida dhakhaatiirtu sheegaan kaaga faa'iideysta marka jidhka difaaciisu hoos u dhaco xanuunadaasi difaac ay eegtaan marku hoos u dhaco waxaan leeyahay culimada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadaba war ha noqonina xanuunka markuu difaacu hoos u dhaco ka faa'iideystay ka daaya Soomaaliland maalinta hagardaamada aanay qaadi karin way xogay wax sheegaan inaanu sharci ahayn amba sharciga Soomaaliland iyo dastuurka midaanu ku jirin go'aamada la soo saaray ayagu sharcigu wuxuu ka dhigay iyo doorashadoodii ururada sharcigu siiyey ay galayaan taad idin ku soo aragtaan wallaahi horta doorashadii ururada meesha lagama saarin Soomaalilandna mar wal oo ay khatar gashada horta isku tanaasul iyo isafgarad unba mar walba doorashooyinka lagu xallin jiray ururada siyaasadda waxaan leeyahay doorashadii ururada waa la gelayaa doorashadii ururada meesha lagama saarin gebi ahaanba doorashadii madaxtooyada ninka 6 sano 7 sano soo ordayay iyo ninka maanta ordaya horta isku mid maaha maadaamaanu isku mid ahaynen waxaan leeyahay sida ay odayaashu ku taliyeen ururada xisbiyadana waa u dan ururadana waa u dan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn
وغوتشي وإيشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقش قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121